waxaan idin kala soo hadlaynaa masjidka Cali Jimcaale oo ah mid ka mid ah masaajidda ugu waaweyn ee ku yaalla caasimadda Muqdisho talaadahan ku tukaday kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxaan la dhaqaaqnay mikrofoonka si aan u weydiino dareenkooda ku aadan maalinta koobaad ee farxadda ciidul fidriga ayagoo ka imaaday meelo kala bedelan iyo daafaca caasimadda magaalada Muqdisho sida degmooyinka ugu dhaadheer ciid mubaarak taqabbalallahu minna wa minkum saalihal a'maal ilaahay subxaanahu wa ta'aala ma hadskale allee in soo gaarsiiyay bishii maaratay khayrka badneyd ee maaratay shawaal aad aan u faraxsanahay maanta ciid mubaarak aan leeyahay islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan wallaahi ciidan waxay kaga duwan tahay ciidii hore waa ciidan muwaafaq oo dadka dhanba israacay ilaahay maadiisa weeye dadka dhanba maaratay hal mar wada ciidaya sidoo kalena jawi waxaan ku soo aadnay oo aad u wanaagsan annagoo soo gudanay bishii khayrka badneyd ee ramadaan waxaan ka soo ciidnay degmada hodan gaar ahaan xaafadda kaasbalaare aan ka soo ciidin maasha allah aad iyo aad umaadsan tahay bulshada caalamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay inay muslimiinta ay midoobaan ay maaragtay walaalaheena qalas gaza maaragtay si gaar ah loo taageero ayaan insha allahu tacala muslimiinta loo duceeya aan codsana insha allahu tacala بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Ibrahim Shaqab Abdullahi saaka salaad ciidda waxaan ku ognay masjidka Cali Jimcaale alxamdulillahi rabbil caalamiin ilaahay maadum sugnaatay dhahayna anaga aqbala acmaashii saalixa ay soo sameynay bishiina dhaaftay ramadaan sunkii iyo qiyamkii salaadii ay soo ognay dhammaan waxaan ka salaamayaa ehelkayga magaalo bay kala joogaan waxaan leeyahay asxaabteyda kulli caam oo antum bikhayr ciid wanaagsan tifiga hawlwadanada tifiga arti waxaan leeyahay dhammaantoodna ciid wanaagsan kulli caam oo antum bikhayr dhammaan shacabka soomaaliyeed waxaan uga yimi degmada hoban gaar ahaan waaxdeeda albarakaan uga yimi marka alxamdulilah si wanaagsan baan ubixin ciidan ciid hore waxay ka duwan tahay inaan ciidan ku oogaayo caasimada dalka soomaaliyeed ee muqdisho gaar ahaan masjidka cali jimcaale alxamdulilah rabbil caalamiin kulli caam oo antum bikhayr ciid mubaarak aan leeyahay magacaygu waa aisho xaaji dhammaan maya sidii hore leeyahay tahay ciidaha dhan waxay iska dhammaan ma laha laag xambal yaa leeyahay dhammaan familkayga dhanaa ka salaamayaa oo reer xaaji cismaan ah oo lakala reebeen si khaasna waxaa salaamayaa saaxiibteeda quruxda badan ayaan waxaa leeyahay ciid mubaarak bismillah magacay waa nicmo ismaacilmi ciid wanaagsan ayaa leeyahay ciidii waxaa waaye waxaa leeyahay dee reereyga waa salaamayaa dhammaan familka reer ismaacilmi fiidse iyo qaraabada dhan waxaa si qaas salaamayaa hooyadeeda macaan luul yuusuf maxamuud waxaan leeyahay hooyo macaan ciid wanaagsan ciida ciideeda kale inaan farxadii basbashii reereen dambe ku yii doonaa rajeynayaa waxaa waaye waxaa ku yii ciidaan waxaa waaye waxay iga duwan tahay reereyga baa la ciidayaa farxad bayna ii tahay farxad aad u weynayna ii tahay inaan reereyga la ciido oo marka waxaan leeyahay aad waa u mahadsantihiin tifiga waxaan ka soo ciiday warta nabadda reer warta nabadda ismuujiya waxaan salaamayaa walaalkayga ciid ii soo raacay oo xoog igu lahay iyo salaan abaayo maxamed mukhtaar baa salaamayaa saaxiibteeda baa si qaas u salaamayaa deeqo waxaa waa deeqo kulmihii canshuur saaxiib macan ciid wanaagsan wallahi waxay iiga duwan tahay dee waan horaan kugu sheego reereyga baa la ciidayaa oo farxad baa la qaaday ummadda islaamka oolna meel walba ee joogo waxaa leeyahay ciid wanaagsan walaa dareenkii socurtay mala kontrooli karo sababtoo ah waa maalin farxadeed waana kowdi shawaal oo maalin ciid oo farxad ah runtii waan ku faraxsanahay imaatinka halkan waana faraxsanahay waa maalin ciid ah runtii walaa waxay iga duwan tahay goobta aan joogo ah masjidka Cali Jimcaale waa mid ka mid masaajidada ugu qurux badan magaalada Muqdisho dad aan la kulmin aan la kulmay iyo bulshooyin kala duwan ciidan ciidii hore way iga duwan tahay sababtoo waxaan ku faraxsanahay goobta aan imaaday iyo mid ka mid masaajidada ugu qurux badan magaalada Muqdisho masjidka Cali Jimcaale dhammaan muslimiinta meel kasta aad joogaan iyo si walba codkii usoo gaaraya waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak daafaca caalamkao dhan waxaan u dirayaa dadkii inay ku ciidaan ciid wanaagsan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ibr 1 afar gees